isdaji hadanku sheega sababta xabad digaaga mar walba uu cun waxay tahay xabadka digaaga dufan badan ma lahan kalori badan kuma jiro proteinka ku jirana aad u badan yahay saas darteed amar walba uu cunaa ha waa ogahay waxa kale isweydiinaysa xabadka digaaga hadii saliid la suubiyo dhadhankiisa uu xumaanaa isdaji fiidiyo habta saaxibki marule masar waaye sawjadiin waxaan joogaa jikada soo dhawaada jikada jikadiin waaye adiga walaashay walaalkay hada janaalkan ku cusub tahay aniga magaciiga waa abdunaasir waxaan soo biyaa fiidiyo ku saabsan jirniska iyo raashinka fiidiyoga maanta wuxuu ku saabsan yahay sidii kan aad ugu bedeli lahayd kan haddaba ma rabtaa digaag macaan gurigaaga inaad ku subsatid fiirso fiidiyogana lamaadkiisa fiidiyogan waxaan kugu tusinaa digaag macaan kalori yar protein badan uu ku jiro sida gurigaaga ugu suubsan lahayd asxaabta waxaa si sharaf leh in kaga codsanaa fiidiyowga inta u guda galin fiidiyowga like-na saartaan commenti ka soo bixiseen asxaabtiina u sheer gareyseen haddaa weli subscribe ihina fadlan subscribe saar waad mahadsan tahay run waaye waxaa u jeedid digaag waaye waa ogahay waxaa isweydiinaysaa ninkan mar walba muxuu u cunaa digaag ama muxuu u jecel yahay xabadka digaaga isdaji haddan kuu sheegaa sababta xabadka digaaga mar walba uu cun waxay tahay xabadka digaaga dufan badan ma lahan kalori badanna kuma jiro proteinka ku jirana aad u badan yahay saas darteed aa mar walba u cunaa ha waa ogahay waxaa kale isweydiinaysaa xabadka digaaga haddii saliid la-aan la suubiyo dhadhankiisa uu xumaanaa isdaji fiidiyogan waxaan kugu tusinaa sa xabadka digaaga u suubsan lahayd saliid la-aan dhadhankiisana uu aad u fiicnaan lahaa asxaabta sa ujeedaan meeshan waxaan ku haystaa saddex gobol oo xabadka digaaga ah waan jarjaraa sababta aan jarjaraayo waxay tahay sababto ah haddaan la jarjarin si fiican uma bislaanaayo marka hadda gobol gobol aan u jaraa waxaa khasaba jikadaada in laga helo midi af leh hadda saa ujeediin gabalgabal aan u jaray markaan gabalgabal u jartay kadib markino baaquligaan aan ku shubanaa okay baaquliga markaan ku shubay waxaan ku darsanaa waxaan korka ugu daraa maraq digaag markaan maraq digaag korka ugu daro kadib waxaan korka ugu daraa masala markaas kadib waxaan korka ugu daraa filfil marka intaasoo dhanna korka uga daro markaas kadib waa isku walaaqaa ino waa ogahay waxaa isleedahay ninka gacnaha muxuu ugu walaaqaa jikadeeda joogaa anaa cunaaye gacnahana waa iska soo dhaqay markuu dhadhanka meel walba gaaro weli waa sii walaaqaa dhadhanadan aan ku darsaday anaa jecel saas darteeda ugu darsaday adi waxaa rabtaa ku darsan kartaa waa ogahay qaarkiin waxaa aaminsan tihiin cusbo in lagu cayilo haddaa rabti xitaa cusbo waa ku darsan kartaa laakiin cusbo badan oo caafimaad daro kuu keenayso ha ku darsanin cusbo kugu filan waa ku darsan kartaa cusbada sideedaba faa'iiday u leedahay jirka waxay jirka ku celinaya biyaha waxay jirka ka caawinaysaa biyuhu jirka u baahan yahay inuu ceshto cusbana ma lagu cayilo qofkii kuleo cusbaa lagu cayilay beenu kuu sheegay markaa maxay shig saas u walaaqa kadib meeshan waxaan ku haystaa sawjadiin meeshan waxaan ku haystaa mashiin mashiinkan wuxuu kuu fududeynaa saliid la-aan inaad u subsatid mashiinkan maxay hawo kulul ayuu ku bislaynaa mashiinka ku shubaa markaas kadib mashiinka adaa dooranahay inta ay kugu bislaanayso haddaa rabta 20 daqiiqo haddaa rabta 25 daqiiqo haddaa rabtidna 30 daqiiqo digaagaan doortay
كلالك وحان جيسنا بقول سيديتا انو هادي وقبت مرة بها دقيقة ده انو حان جيسنا لباتن ايشان دقيقة مركز كدب واندارا ماشين كا سيدي سو ماركينو ها انو محيدي شاك متقانا هستو فورنو وحان سوق قلت هذا المشين كا صوبتا وصوق قلت المشين كا وحوي هاي وحو في عنسينا لدن كا دقاق اما هيليبك اما كلونك مركا عن صوب صنايو سريد لارنا ويفو دانيسا انو قصوبيو مركا العقتان كسو بحي من ربك ما شاء الله انا يوح بضنا يقعاوي قفكي اوضي انو صوق قلتنا وان قلتا لنا مشين كانو قل انو قريق صوب ديكتو هذا لباتني شن دقيقة سوينا لباتني شن دقيقة كدب دقاق جينا ونو بسيلي هاي هذا لباتني شن دقيقة كسو وريقتي مركان دقاق مشين كأنجلي وكسو بحنا مليار واي مركز كدب هل كانوا كشونا دقاق سان وقا سو بحي رونتي دقاق كان آد يادو معايا كان مخايدها لو قد ماركنو كمال لدن حما ونكا عاف مات بني هاي ونكا كالوري ري هاي أنا وقتي كان هدل الجوغة دقاق جيغا سانا أصوب صدا وانا نمين لها وحنك عبسنا عرب كنو يقول كبتو آد وكلو ليهاي أصحابتا داوش هذا فيديو كان داوتين آد يادو مها سنتهين هدا ربتين واح فيديو ونا كسو سوبينا كومنتي قو هوس يقول سو قرأ هاي لو بنا فيديو كان لايك ناسارتان كومنتي كسو بحسين أصحابتي لن أشارك ريسين هدا ولي سبسكرايب لهنا فضلا سبسكرايب له مرة لبات مرشد حاد ومها سنتهين وحنو بلنا فيديو كان فيديو وكوحيقو بلنتين نواه ديقاك يو مروق